madasha samata bixinta Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta mucaaradka ay ku midoobeen ayaa war saxaafadeed ka soo saartay gogoshii uu cilaamiyay madaxweyne Xasan Sheekh. Madasha ayaa shuruudo ku xirtay ka qaybgalka gogosha uu fidiyay madaxweyne Xasan Sheekh. Madasha samata bixinta Soomaaliyeed waxay soo dhaweynaysaa gogosha wada tashiga ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay kuna mudeeyay 15 Juun 2025 ayaa lagu bilaabay qoraalka madasha ayaa sheegtay in si looga mir dhaliyo gogoshan xalna looga gaaro hubanti la'aanta siyaasadeed iyo xaaladda murugsan ee xagga amni siyaasadeed iyo mid dhaqaale ee dalku uu ku jiro ayaa madashu ay ku baaqaysaa qodobada kale ah kow in gogoshu ay noqoto mid wada hadal oo xal waara looga gaaro khilaafka siyaasadeed ee dalka oo ay ugu horeeyaan dib u eegista dastuurka doorashooyinka labada heer ee federaalka iyo dowlad goboleedyada loogana wada hadlo sidii dalka looga ciribtiri lahaa kooxaha argagixisada ayaa lagu yiri labo in ay noqoto gogol loo dhan yahay oo ay ka soo qayb galaan dhammaan madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka saddex in la cadeeyo ajandaha iyo qodobada looga wada hadlayo gogosha madasha samata bixinta Soomaaliyeed waxay u taagan tahay samata bixinta dalka dadka iyo dowlad Soomaaliyeed waxayna diyaar u tahay wada hadal dhab ah oo horseeda midnimo qaran dalkan looga saarayo hubanti la'aanta siyaasadeed ayaa lagu soo gabagabeeyay qoraalkan ka soo baxay madasha samata bixinta oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli siyaasiyiinta mucaaradka ay si weyn uga soo horjeedaan doorashooyinka qof iyo cod ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay doonayso in dalka ay ka hirgeliso.